Talalka Venezuela iyo Uruguay ayaa uga digay muwaadiniintoodu inay u safraan dalka Mareykanka kadib toogashadii dadka badan lagu dilay Sabtidii iyo Axadii ka dhacday gobolada Texas iyo Ohio. Labadan wadan ee ku yaala Latin America ayaa digniintoodii ku saleeyay rabshadaha iyo dambiyada nacaybka ku saleysan ee ku soo badanaya Mareykanka. Warka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Uruguay ayaa lagu wargelinayaa muwaadiniintii ka soo jeeday dalkaasi ee ku sugnaa gudaha Mareykanka inay muujiyaan taxaddir iyo feejignaan deeradiya sababtoo ah bay tiri wasaaradu dawladda hoose ee Mareykanka ma awoodaan inay joojiyaan rasaasta sida uu la kaca lagu furo shacabka. Sidaasi la mid ah wasaaradda arrimaha dibadda ee Venezuela ayaa kula talisay muwaadiniintoodu inay hakiyaan socdaalka ay ku tagi lahaayeen Mareykanka sababo la xiriira nacaybka iyo cunsuriyadda ka soo muuqata Mareykanka. Ayay tiri dhammaan dalalka Jarmalka, New Zealand, Canada, Ireland iyo China ayaa muwaadiniintooda uga digay inay u safraan dalka Mareykanka. Xamdan Mursal Abdullahi, Star TV.